بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتو عن او ناكسان خياري ميلو البا دوكتان كسو دوادا شاكو اينو اوغو مقعدرناي عرد او نقاد دون تا تحانو واد مالين والبكرة سعود دون تان شبكة دباهن تي في وحين قصدن اي كود عدي ميد كميدا بلشدة سوماليات يدو شاكا دو قلنك اوقاتي ساحب كين ماهير جامع عدن ayaa qaybta koowaad ee sheekadan waxa ay ku bilaabaneysaa sidatan habeen kasta marka la gaaro xilliga hurdada oo qof walba oo qoyska ka mid ahi uu dultago gogoshiisa ayaan anigu ku yara daahi jiray qolka fadhiga kamana bixi jirin ilaa ay rabitaanka hurdada ay la ilmayso nafteeda sidaana waxa mararka qaar ku ilaabi jiray salaada ciishaha laakiin habeenkan waa mid ka duwan kuwii hore oo si taqiisan naf walba saameynaysa halkan ayaana idinkula wadaagi doonaa habeenkan aniga ayaa ugu horreeya qofka soo baxa qolka fadhiga oo ay dhammaan qoysku ku wada caweynayaan waxaan goostay inaan seexdo xilli fiida markaan dul imid gogoshayda ayaa durbadiiba walaashay ii timid oo ay igu tiri miyaad xanuunsan tahay waxaan ugu jawaabay maya haa dadkii ayaa yiri wiilkan armuucaa wa xanuunsan yahay waa isaga durbaba jiifka ku cararay sidaas ayayna waxay igu sheegtay walaashay sahra cabbaar ayaan galaagalanayay oo aan hurdada raadinayay hadba dhan ayaan isku rogayay waxaana qofkii ugu dambeeyey ee gurigeenna helay hurdo xilli ay ku beegan tahay saqda dhexe ayaan indhaha isgeliyey wax yar un kadib waxaa lasoo garaacay iridda qolkayga waxaan diiday inaan furo oo hurdada aan ku jiro ayaan macaansanayay laakiin qofkaas kolna kama uusan quusan in garaaca iridda uu joojiyo ama uu iska tago waxaan ku qasbanaaday inaan iridda furo waxaan islahaa waa qof ka mid a qoyska sidaa daraaddeed maba sii eegin qofka uu yahay oo anigoo indhaha isku haya ayaan un gogoshaydii horay ugu sii laabtay qofkii wuu soo galay wuxuu sitaa kursi laga leeyahay xaafadda kaas oo qolka maamada un la dhigo wuxuu soo dhigtay meel ku beegan madaxayga wuxuu isku kaydaray inuu igu yeero magacayga haddana madaxa iga taabto yeeriddiisa iyo taabashadiisa waxaan u dareemay si aan caadiga ka baxsan oo aan u soo booday sida qof dhimbil dabahay lagu qabtay ama dhawaaq dheer loogu yeeray waana soo fariisay oo waxaan furay indhaha haddaba xaalka ka duwan sidaan moodayay waa nin daa oo garka iyo madaxa ay cirraysteen waa nin gaaban oo muuqaal ahaan loo fahmi karo sida ruux masaafo dheer ka yimid codkiisa ma aqaan waxaan ku qiyaaso laakiin waa cod isku beddelaya dareenka hadba marxaladda uu igula hadlayo markaas waxa ugu horreysay ee aan weydiiyey ayaa ahayd waa kuma adiga wuxuu igu yiri adiga magacaad rabto waad igu yeeri kartaa laakiin waxaan kaa codsanayaa ugu horreyn inaad iyo ogolaato inay soo gasho qolkaaga gabadhayda oo 12 sano jir ah haatanna ila socota oo weliba bannaanka taagan ma gabadhaada oo 12 sano jir ah oo maxay xilligana kula socotaa maxaadna iga soo doonteen intaas oo su'aalaha ayaan mar keliya isku raaciyey laakiin isagu ma ahayn mid doonayay inuu jawaabo wuxuu ahaa nin raba keliya in uu ujeedkiisa uu gaaro ugu dambeyn waxaan iri bal soo geli gabadha waxaa ka soo muuqatay ilinka gabadh yar oo baqdan iyo xishoodba uu ka muuqdo iridda ayay isku nabtay ilaa aan dhowr jeer aniga iyo odiga aan ku niraano gudaha u soo dhaaf markaas ayay gudaha u soo gashay guriga gabadha indhaheeda ilmo badan ayaa saaran waa qof ugu yaraan saacado soo oynayay aad baan ugu naxay diifta iyo daalka ka muuqatay gabadhaasi sida ay u socotayna waxa ay fariisatay dhulka dareenka gabadha waxaan durbaba aan ka akhristay inuusan gabadha dhalin odayga waayo si bay ugu dhowrsanaysay waxaan mar kale codsaday inuu odayga ii sheego waa maxay qisadan uu ila soo doontay caawa waa kuma isaga waa tuma gabadha maxaa ka dhexeeya maxaa aniga iga quseeya sheekadan haddaba odaygii wuxuu igu yiri qisadan sidaan oo kale ayay u bilaabatay xilli habeena waxayna leedahay murugo badan waxay taabanaysaa qalbiga ruux walba aniga mid aan ku wada sharixi karo ma ahan laakiin haddii aad dulqaadato oo aad degdegana yareyso waad ogaan kartaa wax walba oo ay noqon karto qisadan cajiib waayahay maxaa iga quseeya qisadan aniga su'aashaydan wuxuu iga siiyey jawaabtii ugu cabsida badneed oo wuxuu igu yiri odigu qisadan adigu bini'aadan baa tahay waxaan u fahmay markiiba in isagu iyo gabadha aysan bini'aadan ahayn waan ka yara cabsaday
in sida aan wax u su'aalo war habeenku dheera oo wareer badana oo ciil iyo cabsi badana baarayaan aamusnaa oo aan keligii nafta hoos ula hadlayay intaasna odayga hadal buu wadaa laakiin anigu lama socdo hadalkiisa waxaa un soo baraarugay odaygii oo fadhiga ka kacay malaha ii sheegay hadal dardaaranna laakiin uusan xilligaasi dareenkaygu joogan sidaa aaweedna ma maqlin bay ka dhigan tahay waxa uu odayga igu yiri waxa ay tahay waxaan idhi adeer xaggeed aadaysaa wuxuu yidhi waan soo noqonayaa ee gabadha meesheeda hasii jiifto waxaana iga gabadhii oo kol hore ayay hurdo la dhacday dhulka aad baan u naxay waayo waxaan ahay qof la nool qoyskiisa waxaan idhi adeer xaggeed aadaysaa wuxuu yidhi waan soo noqonayaa ee gabadha meesheeda hasii jiifto waxaana iga gabadhii oo kol hore ayay hurdo la dhacday dhulka aad baan u naxay waayo waxaan ahay qof la nool qoyskiisa mana ahan suuragal in gabadhaasi aan martigeliyo waan ooyey odaygii allaa deerow ha yeelin ee gabadha kaxee ama labadiina qolkan jiifta caawa aan idinkaga baxee intaas ayaan si qiiril ugu cawday odayga intuu yara aamuso ayaa waxa uu yidhi waayahay waan kuu soo wada laabanaynaa labadeennuba wuxuu horey u xambaaray gabadhii yareed oo hurdaysan markii ay yiridda qolkayga ay ka baxeen ayaan isiri bal eeg halka ay aadeen waxaa si cajiib ahaa qolkayga iyo ganjaalka guriga oo cabaar loo soconayay ayay ilbiriqsi ay ku gudbeen oo markaan madaxa qolkayga kala baxayay iyaguna ganjaalka ayay sii xerayeen wuxuma jinba oo haddii ay jin yihiin ma qolkayga ayay soo garaaci lahaayeen markay tageen oo aan soo xirtay qolkayga kuna soo laabtay gogosheeda ayaan fikir bilaabay waayo waxa aan arkay iyo sida aan uga ahay jaahil ayaa isku kayd diiday waan rogrogay maskaxdeeda marna waan soo saari waayay sharaxadda qisadan waxaan la yaabanaa kelmadaha waan kuu soo noqonaynaa goorma ayay soo noqon karaan maxay la soo noqon karaan maxaa odayga iyo gabadha yar xilligaasi isku raray haddiiba isdhaleen muxuu kuu sheegay ninka inta aad fikirka ku maqneyd kursigan siduu halkan kula yimid su'aalahan ayaa maskaxdeeda hadba dhan u guurayay waxaan la sii calool xumaaday gabadha yar maxay la oynaysay dhibaatada ka muuqata maxay ahayd war ninku armuu gabadha soo xaday laakiin waxaasi oo dhan waxay isbeddelayeen marka aan eego waqtiga iyo weliba goobta laygu yimid iyo sababta ay dadkan ii soo doorteen oo aan midna garanayn haddii aad la socoto qisadan waad fahmi doontaa dhammaan waxa ay xaqiiqdu tahay la soco qaybta labaad ee sheekadan.